xasan sheekh maxamuudow maxaa tiraahay dowladdii hore waana dulmisay annaga waana naxaqirtay oo kaa horreysay tiikasi horreysana sidoo kale waxaan rabnaa wixii aanu xaquuq kuugu leenahay inaan kaa helno baanu rabnaa annagoo ah beesha direed shir jaraa'id maanta halkaa waxaa ku qabtay beelweynta direed shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaa awood qaybsiga shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaa awood qaybsiga beesha waxay ka hadashay wixii xaquuq ay ku lahayd awood qaybsigaas wax kale kamaysan hadlin shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay intaas waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro haddaan nahay beelweynta direed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa maadaama xukuumaddu cusub tahay inaan ka helno xaquuqdii annagu aanu ku lahayn oo beeshu lahayd oo aanu awood qaybsigaas aanu ku lahayn baan ka rabnaa u fadhinaa ka sugaynaa uga jeednaa intaasaan uga fadhinaa xukuumadda waa xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamsi intaas maxaa tiradahay hadday kasoo harto waxaan halkan maxaa tiradaha horta marka hore ka salaamayaa dhallinyarada beesha direed beesha direed way ku dulman tahay dhan kasta way ku dulman tahay waxaan rabnaa marka dhallinyaradu inay muujiyaan muggooda iyo magacooda inay muujiyaan mug dadku inaysta af soomaaliga isku si fiican u wada aqoon baa suuragala mug waxaa la yidhaahdaa tiradooda inay muujiyaan waayo waxaa taagan oo beelaha kale ay taagan yihiin diray maxaa tiradaa bonti five kabay ka mid tahay maxay tahay bayba taagan yihiinba marka dhallinyarada waxaan ka codsanayaa oon u sheegaynaa dal iyo dibadba inay maxaa tiraahdaa muujiyaan magacooda iyo muggooda waxaan kaloo halkan kala dardaarmayaa xildhibaanada beesha direed xildhibaanada beesha direed baan halkan kala dardaarmayaa waxaa la idinka rabaa ood meesha u fadhidaan ood matashaan waa beesha direed wixii ay lahayd baa laydinka rabaa hadday tahay maxaa tiraahdaa awood qaybsigii hadday tahay maxaa tiraahdaa waxbarashadii hadday tahay siyaasadii hadday tahay dhan walba dhallinyaradu waxay sugaysaa waadinka waxay u fadhiyaan dhallinyaradu maanta oy sugayaan oy ku fadhiyaan waadinka ee mar hore kici lahayn marka taasina waa taas qodobka labaad oo rabaa inaan ku darsado waxa weeye waa dulmanaashihii laftigiise saraakiisha iyadu ma dallacdo askarta iyadu ma dallacdo maxaa tiraahdaa way ku dulman yihiin halkaas xasan sheekh maxamuudow maxaa tiraahday dowladdii hore waana dulmisay annaga waana naxaqirtay oo kaa horreysay tiikasii horreysana sidoo kale waxaan rabnaa wixii aanu xaquuq kuugu leenahay inaan kaa helno baanu rabnaa annagoo ah beesha direed dableyda iyadu ma dallacdo idinloogama awood roona idinloogama maxaa tiraa tugtug roona idinloogama aqabar roona meel aan ka muuqanaana ma jirto waxaan naxaqiray waa adinka waxaan rabnaa wixii xaquuqaan leenahay xildhibaanada waxaan ka rabnaa inay muujiyaan mansabka ay ku fadhiyaan inay muujiyaan baan xildhibaanadana ka rabnaa waxaan kaloo ka rabnaa inay geeyaan askariga haddaan la geyn oo xildhibaankiisa uusa gudbin dallici maayo sarkaalka xukumaa gudbin maayo laakiin xildhibaankiisa hadduu gudbiyo wuu dallacaya sida ummadda kaloo caadiga wuu dallacaya marka dhan walba waa ku dulmannahay meeshaan maxaa tiraa hadal balad umaana soo fadhiisan intaasaan maxaa tiraa hadalkayga ku soo gebagabaynaya waxqabad baan u fadhinaa oon uga fadhinaa xildhibaanadii xukuumadda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu